bulshada Soomaaliya maanta oo Jimco ah waxaan hawada u marinaynaa salaan qaali ah waxaan jeclahay xogta soo socota inaan la wadaago madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa haddii Alle idmo birito oo taariikhdu ay ku beegan tahay 28 bisha 7 2018 waxa uu ka citimi doonaa booqasho taariikhi ah oo markii ugu horeysay dalka Eritrea booqashadaas waxay ku saleysan tahay madaxweynaha Soomaaliya oo rabo sidii dowladdiisa muddo dheer ugu shaqeynaysay inay Soomaaliya dadka iyo dowladda iyo shacabkuba ay ka gaaraan geeska Afrika dunida inteeda kale makaanada iyo maqaamka ay mudan yihiin oo ah isbedelada iyo horukaca iyo nabadeynta ka socota dunida inay Soomaaliya kaalinta ay ku lahaan jirtay ay kaalinta ay mudan tahay ku yeelato intaas waxaa si dhinac socdo dowladda Soomaaliya iyo dadkeedu waxaa lagu yaqaanaa inay leeyihiin kaalin soo jireen ah oo taariikhi ah iyo waxtar ku aadan xilliga nabadda iyo xilliga ay maxaan ku yiraahdaa halganka oo jira intaba dadka Soomaalidu waa dad hal abuur leh u baahan dowladooda inay had iyo jeer xiriirka ay dunida la yeelanayso xoojiso si ay ugu soo gasho meelaha ay danaha ka yeelanayaan xiriir diblomaasi oo qurxan iyo xiriir siyaasadeed oo aad u hagaagsan ay ugu horeeyaan arrinkaas daantaas halka kaga gudbo madaxweynaha Soomaaliya booqashadiisu waa midii ugu horeysay madaxweyne Soomaaliyeed ku tago dalka Eritrea tan iyo markii ay xorriyada qaateen horaantii sagaashamaadkii qarnigii hore qarnigii 20aad kaga jeeda dhanka kale dowladda Soomaaliya dadka Soomaaliya iyo dadka Eritrea waxay leeyihiin xiriir shacbi oo soo jireen ah oo taariikhda ku fac weyn isgarabsi isdhexgal iyo waartinimo soo yaal ay leeyihiin booqashada madaxweynaha waxay ka qayb qaadan doontaa iskaashiga labada dal oo dhinacyo badan taaban doono xagga amniga ha noqoto xagga siyaasadda ha noqoto waxay kale ka qayb qaadan doontaa ay kaalin mug ku yeelan doontaa dhacdooyinka amba isbedelada siyaasadeed ee ka socda bariga Afrika guud ahaan iyo mandiqada aan ku noolnahay Soomaaliya iyo Eritrea ay ku wada nool yihiin waxaa kaloo si dhinac socon doona dowladda Soomaaliya oo rabta geedi socodka nabadda dunida oo baaq caalami ah inay ka qayb qaato iyo qaaradda Afrika oo go'aansatay in dagaalka ugu ballaaran ay la gasho faqriga dib u dhaca horumar la'aanta isbahaysiga ugu xooggan ay ka yeelato horumarka iyo kobcinta dhaqaalaha taas ayaadna ka dareensan kartaan xilliyadii ugu dambeeyay dowladda Soomaaliya kulamada ay ka qayb galaysay heer qaaradeed iyo heer ka baxsanba oo ahaa kulamo ku saleysan la dagaalanka faqriga shaqo la'aanta kobcinta dhaqaalaha